بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رمضان كريم أصحاب تكسر دوادة مركلة برنامج ديني عافماتك اتحناها إن شاء الله. ما أنتو حنك هل لنا حنونك ديقل أنت أما أنيميا غارها نوع اللو يقانو Iron Deficiency Anemia أو نوع تماذا مركي معدن تا Iron تيراتو. أوكي إن شاء الله وحنشيق دونا حنونك وحي ويهي وحصو على مدها غارك لوغرتو dibaatooyin ka dhashto iyo sida loo daweeyo insha Allah. Ugu dambeeyay waxaan sharxi doonaa talooyin muhiim ah oo ku saabsan sida loo hortago insha Allah. Anaga oo tala gaar ah siin doona hooyooyinka uurka leh oo inta badan ma taqaana la kulma ama ku dhaawac xanuunkan. Mar ku soo dhawaada mar kale barnaamijkeena. Caafimaad Channel kala socod barnaamij caafimaad oo taxana talooyin muhiim ah oo ku aadan caafimaadka sida wacyigelinta bulshada ee ka hortaga xanuunada halista ah iyo daweyntooda. kala soo caafimaad channel maalmaha sabtida talaadada iyo maalinta jumaha waxa barnaamijka in soo gudbi doono dr timujira fadlan subscribe sa channel kaina hadii aad ku cusub tahay sidoo kale muqaalada aan soo gelinno like sar waan ku maasantiin daawashada muqaalada aan soo gelinno maasiinadiin hadii aan gudo galno mowduuceena insha Allah maanta waxaan ka hadlaynaa xanuunka dhiig la'aanta ama anemia gaar ahaan nooca loo yaqaan iron deficiency anemia oo ah nooc dhiig la'aanta kamid ah oo timaada markii macdanta jirka ku yaraato. Marka waa maxay mataqaana macdanta yaraanayso intay mataqaana ay ku jirtaa macdantaas? Okay, si fudud mataqaana ayaan u sharxaa oo qoraal ah ee hortiina fiiriya si aad u fahantaan halka ay dhibaatada ka timaado insha Allah. Okay, dhiiga ayadoo mataqaana la fiirinayo waxa uu ka kooban yahay waxa mataqaana loo qaybinayaa laba qayb oo kala ah plasma iyo cells. oo ah mataqaana plasma oo ah qaybtan kood oo dhinaca jirta fiiriya waxaa mataqaana la dhahaa waa qaybta dareeraha ama fluid barteega waa qaybta macnaha dhiigga dareeraha ahaa lahaa. Okay, qaybta labaad mataqaana waa cells oo ah qaybta unugyada. Marka hadda annaga mataqaana qaybta aan rabno waa qaybta unugyada maadaama aan mataqaana dhiig la'aan ka hadleyno si aan mataqaana u ogaano meesha ay wax ka jiraan. marka ma hadleyna qaybta fruit partiga ama qaybta dareeraha kama hadleyno waxaa ka hadleynaa qaybta celliska ama qaybta unugyada ah oo qaybtan hadda u jeedaan ayaan ka hadleynaa. Marka unugyada dhiigga waxaa loo qaybiyaa ilaa saddex nooc oo kala ah kow red blood cells ama RBC wax loo yaqaan, labo white blood cells ama mataqaan wax loo yaqaan WBC, saddex platelets. Saddexdaas ayaa loo qaybiyaa qaybta unugyada. Marka maadaama aan ka hadleyno dhiig la'aan waxaa saameynta ay ka timaadaa oo keliya hal qayb taas oo ah red blood cells ama RBC-ga kan koowaad oo keliya marka ayay dhibaatada mataqaana ka timaadaa. Okay, marka red blood cells ama RBC oo keliya ayaan sharxeynaa. RBC-ga ama red blood cells waxa lagu yaqaano waxa afka Soomaali lagu dhahaa unugyada dhiigga ee cas. Marka unugyadan waxa ugu weyn ay ka kooban yihiin waa protein loo yaqaano hemoglobin. Marka hemoglobinta ayaa mataqaana kasii kooban laba maado oo mataqaana isku tagtay oo kala ah hemio globin. Sidaa mataqaana u sharxeyna sharaxaad oo qoraalka ah fiiriya waxa u kala qaadan waxaanay si guud dhiig waxaan u kala qaadnay plasma iyo cells ayaan u kala qaadnay. Cellska waxaan soo kala qaadnay RBC, WBC iyo platelet ayaan u kala qaadnay. Maadaama anagu waxa ka hadleyna ay tahay anemia gaar ahaan iron deficiency anemia aan ka hadleyno waxaanan waxa u sii baahannahay RBC-ga mataqaana waxaanan wuxuu ka sameysan yahay protein loo yaqaan waxa ugu weyn uu ka sameysan yahay waxa dhahna protein loo yaqaan hemoglobin. Marka hemoglobinta mataqaana ayaa waxa uu kala qaadnay laba qayb oo kala ah hemoglobin. Marka qaybta anaga u sii baahanna waa qaybta heme-ka mataqaana heme-ta marka mataqaana ayada mataqaana waxay ka kooban tahay laba qayb ayada laba u sii kala qaadeyna waxay ka kooban tahay laba qayb oo kala ah iron iyo protoporphyrin. Marka anaga hadda mataqaana wax aan rabno waa qaybtan oo iron ta ah. Okay, maadaama mataqaana aan ka hadleyno dhiig la'aan gaar ahaan nooca iron deficiency anemia oo ah dhiig la'aanta timaado marka ay macdanta yaraato gaar ahaan iron tan. Marka saas ayay mataqaana iron tan u soo dhiraan dhirin asalkeedana sidaas ayay ku timaadaa dhiiggan halkaas ayay ugu jirtaa oo qaybta RBC-ga. Marka waxaanan dhiigga si guud waaya plasma iyo cells celliska saddex usii kala qaadnay RBC-ga mataqaana ayaa maadada uu ka sameysan yahay sheegna oo hemoglobinta laba soo kala qaadnay oo kala ah mataqaana heme iyo mataqaana globin. Hemada laba soo kala qaadnay oo ah protoporphyrin iyo iron. Marka anaga waxa u baahanahay waa iron tan. Marka macdanta yaraanayso waa iron
middan waay ma taqaan oo hortiina ka muuqata waana soo sheegney meesha ay ku jirto okay marka hadda waxaan sharxi karnaa anemia ama dhiiglaan nooca ka timaado macdanta marka ay yaraato waxa ay tahay maadaama aan soo fahannay oo si guud u soo sharaxnay asalkooda waxaan halka ay ka yimaadaan okay marka yaa sabab cudurkan oo ma taqaan anemia ama iron deficiency anemia yaa sabab waxa sababo ama loo aaneeya waxyaabaha soo socda kow waxa waaye buur intake oo ah mataqaana qofka qaadashadiisa oo kale hadday liidato oo cunto qaadashadiisa oo kale ay liidato ama cuntada oo qaadanayo aysan ahayn cunto ku jirta ama ku badan mataqaanaa macdanta okay marka cunto qaadashada liidato qofku waxyaabaha keeni kara waxaa ka mid ah disease cudurro oo kale keeni kara oo mataqaana qofka hadoo cudur qaba sida dadka qaba TB oo kale inta badan dadka cudurada kunuun disease-ka qaarkood qaba waxaa ku dhaca mataqaana wax loo yaqaano loss of appetite marka qofka doon loss of appetite ku dhaca maxaa dhacaya waxaa dhacaya mataqaanaa in oo cunnadii ay ka xirmato doo cunnadii ka xirmato maxaa dhacaya waxaa dhacaya cunno badan inuu qaadan cunno badan doo qaadan iron badan ma qaadanayo iron badan doosan qaadan saas ayay ku imaan kartaa oo diseaseska qaar sidaas oo appetite-ka qofka xiraaya saas ayay ku imaan sidoo kale waxa waaye qofka haddii oo qof malnourish yahay ama mataqaanaa oo nafaqo darro ay hayso kale asagana mataqaana anemia oo lagu arkaa ama dhiiglaanta oo lagu arkaa maadaama wax uusan qaadanayn oo cunto uusan qaadanayn ayadana lagu arkaa sidoo kale mataqaana waxyaabaha keena waxaa ka mid ah haddii absorptionka ama nuugitaanka iyo cuntada la nuugaayo oo mataqaanaa ay yaraato oo decrease absorption waxa lalaha uu ku yimaada sida mataqaan dadka qaba xanuunada hortiina ku qoran oo celiac diseaseska iyo gastrotomy qofka haddii loo sameeyo kale oo ah gastrotomy waxa qofka caloosha dee laga bixiyo ayada oo dhan ama qayb kamid dee laga bixiyo kale ayadana mataqaana waa lagu arkaa sidoo kale mataqaanaa waxyaabahaas oo waxaa kamid a mataqaanaa oo qofka in iron deficiency anemia uu ku yimaada haddii dhiman dhiga uu ziyaado oo dalabka ironta jirka loo baahan yahay oo aada u ziyaado sida waxaa kamid a qofka markuu dhalinyaro yahay oo koraayo oo kale da-da adolescencyga uu ku jiro 13-14-15 iyo waxa waaye korriimo zaa-ida jirkiisa ku socoto marka iron fara badan u baahan iron fara badan doosan hayn waxaa dhacaya asigana in hemoglobin levelkiisa mataqaana ay hoos u dhacdo sidoo kale mataqaana waxaa aada muhiim ah qodobkan oo asigana sababo waxa waaye asigana pregnancy-ga oo maamooyinka uurka leh ayagana mataqaana waa lagu arkaa oo aada ayay ugu badan tahay maamooyinka uurka leh oo maamo uur leh haddaa aragto mataqaana waxa iron deficiency anemia u keena waxa ugu weyn waxay tahay maadaama uur ay leedahay yani cunug uu ku beermaayo cunugaas mkuriimo oo sameynayo waxaa dhacaya mataqaanaa in yacni dhiman dhiga waxay u baahan tahay dalabka ay u baahan tahay aad u badanayo oo iron fara badan ay u baahanaysa marka haddii dhiman dhigii sabalaayo oo kala bato waxaa lahaa oo aan ula jeeda macnaha dalabka iyo waxa loo baahan yahay iyo waxa la qaadanayo haddii mataqaanaa wax loo baahan yahay ay bataan ayadana anemia sidaas ayay mataqaana ay ku imaaneysaa oo ironta ay yaraanaysa sidoo kale waxaa kamid a mataqaana waxyaabahaas oo dadka mataqaana qudaarta cuno oo kale oo qudaarta aada u isticmaala sababta waxay tahay haddii qofka qudaarta wax ugu badan oo isticmaala ay tahay qudaarta lagama helo macdanta ironta lagama helo macdanta ironta sida hortiina ka muuqato waxaa aada looga helaa hilibka iyo wax lamidka waa sharxi doonaa meelaha aadka looga helo laakiin hilibka iyo ayaa kamid a marka dadka oo baadiyaha iyo meelaha fafog degan ama qudaarta oo keliya cuno ayagana mataqaana waa lagu arkaa cudurkan maadaama aysan lahayn qudaarta macdan marka intaas iyo waxyaabo kale mataqaana ayaa keeni kara oo historiga ama mataqaana wareysiga bukaanka lagu ogaan karo ayaa keeno dhiig la-aanta okay waa maxay calaamadaha gaarka lagu garto cudurkan waxaa loo fiirinayaa calaamadaha darnaashaha cudurka ama sefiritiga cudurka wax loo yaqaano laakiin calaamadaha ugu badan waxaa kamid a kow waxa waaye madax xanuun qofka in lagu arko labo waxa waaye mataqaana wadna garaac qofka in lagu arko saddex waxa waaye fatig ama daal ama tabar darre zaa-id qofka inuu kuu sheego lagu arko afar waxa waaye exercise ama exercise intolerance wax loo yaqaana oo qofka inuu ku dhihi waayo waxyar ma jimicsan kara ama waxyar ma ordi kara ama jaranjari waxaas ma kori karo uu ku dhaho kale oo yani u dareen mataqaanaa yani inuu orodka iyo exerciska jimicsiga waxyaabaas uusan u dulqaadan karin shan waxa waaye qofka inuu oxygenka iyo waxaas uu dhimo inkastoo calaamada ay tahay calaamadaha dambe oo la arkaayo markuu xanuunka xoogaa darnaado lix waxa waaye mataqaana waxyaabaha kaloo la arkaa waxaa kamid a madax wareer iyo mataqaanaa indha madoobaad oo qofka mataqaanaa markuu istaagaayo inuu dareemo madax wareer iyo mataqaanaa indhaha mataqaana inay madoobaanayaan marka ayadan mataqaana waxay kamid tahay calaamadaha lagu arko sidoo kale todoba waxaa kamid a calaamadaha la arki karo qofka inuu ku dhaha hurdada ayaa ugu yar oo si fiican uu hurdi karo inuu ku dhaha oo hurdadii mataqaanaa ay dhibto oo yani hurdo badan uu heli waayo sideed mataqaanaa waxaa kaloo dadka qaar lagu arki karaa markuu xanuunkooda darnaado inuu istaaga mataqaanaa qof ka dhaca ugu dambeyn taasoo mataqaanaa muujinayso in yani HB-giisa ama hemoglobiintiisa ay hoos u dhacday taasoo muujinayso
in منطقة أنيميز زائدة. مركز ديد داس علامات أيا هو عنصر وحنون كان لوجرتا. مركز ديد دنا ما وضع أركرتا وحين كحرن تاسو ده أنا مكان شيء السفير تيجا من درنا شعب بوكانك. قاركوال وأركرا كل يال وأركرا مركو حيكو حرن تاب بوكانك مركز حالة دو كجرا. أوكي. مركا قارما أيا ده كرنا قفك أيرون تام معلن تأيا وكير وديجلان أيا هايسو. معناها سيديكو وين كرتا قفك ديجلان هايسو. أوكي. waxaa lagu ogaan karaa labadan qaab oo soo socota midkood koow waxa waa in la fiiriyo wax loo yaqaan CBC ama complete blood count tan ma taqaan isbitaal ayaa u baahan tahay laakiin waa muhiim waa waxyaabo badan ma taqaan ayaa lagu ogaadaa een ama taqaan waxa kale lagu ogaan karaa ama loo sameyn karaa wax loo yaqaan HB test ama hemoglobin test wax loo yaqaan sida hortiina ka muuqata makiinadaas ama mashiinkaas ayaa loo isticmaalaya oo sheegaysa in dhiig la'aan ma taqaan ku hayso iyo in kale laakiin markii la rabo in wax badan loo ogaado waxaa la isticmaalaa kan hore oo ah CBC ama complete blood count laakiin midaan hoose ayaa ah wax fudud oo meel walba ma taqaan ayaa taala xitaa farmashiyasha waa ka helaysa okay een marka lagu baaray kadib jawaabta ama natiijada waxaa loo kala qaadayaa laba qayb mutaqaana ayaa loo kala fiirinaya oo qofka mutaqaana baaritaanka lagu sameeyo marag ba mise waa dumar een marka hadii uu aan ku bilaawno ragga waxaa la dhahaa dhiig la'aan ayaa hayso ama ku bilaabatay hadii HB-giisa ama hemoglobin level-kiisa oo ka yaraato 13.5 okay waa ragga hadii la fiiriyo macnaheedu laga qaado HB ka yaraato 13.5 waxaa la dhiig la'aan ayaa ku bilaabatay okay een dumarka waa ayagana waxaa lahaa dhiig la'aan ayaa ku bilaabatay hadii HB level kooda oo ka yaraa 12.3 marka ragga waxaa la fiirinaa 13.5 haday ka yaraadaan dhiig la'aan ayaa ku bilaabatay dumarkana 12.5 haday mataqaana ka yaraadaan dhiig la'aan ayaa ku bilaabatay sidaas marka ayaa loo kala fiiriyaa okay marka sida ugu fudud ee lagu ogaadana waa ayadoo mataqaana la isticmaalaayo makiinadaas oo meel walba mataqaana laga heli karo marka hadii ragga ay ka yaraadaan 13.5 dumarkana ay karaan 12.5 waxa dhahayna waxa ku bilaabatay qofka dhiig la'aan okay marka maxaa xal ah halka waxa uu kala qaadeena laba qayb koo waxa waa hadii dhiig la'aantaada ay ka sareeyso 9 oo u dhaxeeyso 9 ilaa 12.5 macnaha intaas ay u dhaxeeyso oo 9 ilaa 12.5 inta u dhaxeeyso ay tahay yaani waa dumarka marka laga hadlaayo ragana ma taqaana ay u dhaxeeyso 9 ilaa 13.5 markaas qofka daawo waa uu ka marma macnaha waa la siin karaa laakiin waxa uu ma taqaana ka marma oo waxa ma taqaana la siin karaa beerka ama kilida xoolaha sida hortiina ka muuqata waxaana aad ma taqaana u sii fiican kilida maadaama beerka dufin uu leeyahay kilida ma taqaana ayaa aad u sii fiican okay marka horey ma taqaana ayuu kasoo laabanayaa dhiigiisa aad ayuu qofku soo laabanayaa hadii uu dhowr subax isticmaalo insha Allah law waxa waa qaybta labaad ka waran hadii qofka dhiigiisa ama heerka hemoglobintiisa ay ka yartahay 9 markaas mataqaan waxa uu bilaabay daawo waxaan ugu fiican mataqaan daawada loo yaqaan ferrosulfate waana daawo aad u fiican mataqaan 100 okay marka hadii ay 9 ka yartahay qofka hemoglobintiisa daawada mataqaan hortiina ka muuqata ayaa siinaysa 100% oo ku fiicanana insha Allah hadii aysan wax kale jirin okay marka sidaas ayaa loo daaweeyaa xanuunkaan een ugu dambeyn ka waran xanuunkaan hadii uu qofku iska daaweyn waayo markii uu calaamadaha isku arko een qofka hadii mataqaan is daaweyn waayo marba markasi dambeeyso waa uu daciifayaa ilaa heer uu gaaro qofka inuu socodkii gabo marka hadii dhiig la'aanta mataqaana ay gaarto heer hoose waxay sababaysaa in wadnaha iyo maskaxda mataqaana shaqadii ay joojiyaan oo mataqaana qofkii mir daboolmo kadib mataqaana ay halis u geliso inuu u dhinto sababtoo ah sidaan wada ognahay unugyada dhiigga cascas ee loo yaqaan RBC ama red blood cells-ka waxay xambaaraan oo qaadaan oo jirka gaarsiiyaan oxygen marka meelaha ugu muhiimsan oo hadii mataqaan oksijiinka waayaan daqiiqado kooban oo qofka mataqaan u dhimanayo waxaa ka mid ah wadnaha iyo maskaxda marka hadii qofka dhiig la'aan saaid ah qabato waxaa la waynaa wax jirka gaarsiiya hawadii ama oksijiinkii marka qofku wuxuu halis ugu jiraa inuu u dhinto okay waxaan rabaa gabagabadii inaan si gaar ah ula taliyo
ama talo u siiyo hooyooyinka uurka leh oo inta badan dhiig la'aantaas asiibto. Waxaan kula talinayaa marka ay uur qaadaan inay ka warqabaan dhiigooda oo isbaaraan haddii ay ka hoos maraan ilaa 11.5 inay mataqaan raacaan tilmaamihii aan kor ku soo xusnay. Okay, marka insha Allah qof walba mataqaan ha ka warqabo xaaladan iyo calaamadaha aan soo sheegnay. Hadduu Allah idmo cashirkan maanta suuga igahay, wixii su'aalaha qabtaan commentary inoogu reebo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.